natiijada idin xaarinaya faadumo ismaaciil cabdi oo golaha guurtidu soo magacaabeen markaas 86 baa fadhiyey 76 baa ogolaaday ciddiiday ma jirto cid ka aamuseena ma jirto saasay ku ansaxday muuse xasan yuusuf madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya u soo magacaabay waxaa fadhiyey 76 33 baa ogolaaday 19 baa diiday 16 baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha cabdicasiis xirse warsame xisbiga wadani soo magacaabay 94 baa ogolaaday 10 baa diiday 9 baa ka aamusay sidaasuu ku helay kalsoonida golaha gudoomiyuhuna ma codayn axmed cismaan xasan waxaa ogolaaday 93 madaxweynuhu soo magacaabay 11 baa diiday 96 baana fadhiyey 18 way ka aamustay gudoomiyuhuna ma codayn sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha xuseen cabdicali oo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya soo magacaabay 54 baa ogolaaday 10 baa diiday 13 baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn sidaasuu ku helay kalsoonida golaha axmed yuusuf maxamed oo golaha guurtidu soo magacaabeen 93 baa ogolaaday 10 baa diiday 18 baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn sidaasuu ku waayay kalsoonida golaha mudane ibraahim aadan cali 93 baa fadhiyey xisbiga wuxuu soo magacaabay 86 baa ogolaaday ciddiiday ma jirto cid ka aamuseena ma jirto sidaasuu ku helay kalsoonida golaha 87 xubnood sidaas hawshoodu 4 xubnood oo ogolaaday goluhu iyo 3 xubnood oo uu goluhu diiday waxaynu geli doonaa shaqadeennii kale mudanayaashu way fadhiyayaan halka saasay ku dhammaatay wasiirkii ma fadhiya mudanaya waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa markaynu shaqo qabanayno cidda aynu u yeedhno dee innaga dalbannay in mudano waliba uu waqtigiisa ku dhammaysto fadhiga hadduu su-aashiisa weydiiyo iyo haddii uusan weydiin mudanayaasha waayo waxay inaga mudan yihiin mas-uuliyiinta dowladdu ixtiraam bay inaga mudan yihiin jaamacu soo noqo marka suwigaasa soo noqo marka ha la fadhiyo haddii laha idmo wasiirka hadduu fadhiyo wuu soo gelayaa haddii uu inaga maqnaadayna waan idin fasaxayaa laakiin waxaynu hubinaynaa goor hore aynu soo galay 9 markaynu la balayno gudaha jimcaalo fadhi bakacaysa mudano dambeylaha ama aynu fasaxno ama aynu joogno kici maayo ya waa yahay wixii dambe laga yeelay inaa ka tashan doona mudanayaashu haddii lahay idmo guddigii gacanta ku haysay saxaafadda waxaan idinka codsanayaa hawsha inaad soo dedejisaan guddiga joogtada ah waxaan ka codsanayaa inay xeer nidaamihii iyo anshaxa soo dedejiyaan guddiga dhaqaalaha waa laga doodayaa sabtida haddii lahay idmo xeerkii dakhliga cashuuraha waa laga doodayaa guddiga dhaqaalaha xeerkii maaraynta maaliyadda waa laga doonayaa guddida gaarka ahayd ee sheekh nuur gudoomiyaha uu ahaa xeerkii cayniska inay soo dedejiyaan waynu ka doonaynaa guddiga shuruucda xeerkii ay gacanta ku hayeen si degdegaba iyagana looga rabaa guddigii khayraadka xeerkii macdanta si degdegaba looga rabaa marka insha allahu tacaala waqtigu waa isgurayaa hawsha waxaa laynaga rabaa inaynu si degdeg u soo qabanno insha allahu tacaala goluhuna waa fasaxayahay